the vine. Samin. Samarkatan. De la tierra. Offers. Militrab. From a pod. Ardli amaudongo. Van der Barnhof. Gisol. Perha. Il campo. Pode. De la terre. Farming lies at the heart of civilization and serves as the basis for human nourishment, whether it be for self-sufficiency or commercializing towards the larger economy. Farming plays a critical role in protecting societies from starvation. In Somalia, entire regions depend on farming as their main source of food security. Consequently, there is a strong need to recognize and fortify this crucial backbone of the nation's economy. This is Mohammed, a farmer and father of 11, in the village of Jambalul, Somalia. Mohammed is considered a middle-class farmer, but suffers yet another declining growing season, a crisis not surprising for many farmers in Somalia. Sisintan waxay ka mid tahay iidana waxyaalaha u beerano inaan on dhoofsano waxna oo yaani sidii ay noogu gatmaan oo wax qunadeena amba sokorti iyo dharki hadhow si oo wax ugu bedelana dhaqaalaha ektarki afar darab way halka ektar afar darab waxa ka imaanaysa amba laba kintal madama waxa hal kintal ka imaanay ektarki hal kintal unusna unay suuq ma geeynaa sida anaga qaabta u taabi jirnaa ma shirka ani beertay soo baxay $20 la mid yahay marka iskaafin karo aniga hadda waxa ii dhigato saddex ciyaal ciyaalkayna waxay ku kooban yihiin 11 ciyaal marka xarko iskoola siin xarko on beera isaga deynay nolosha saasay hadda ay ku kooban tahay in nolosha yiraashinka waxa si aan ina firkood ina oo dhor waqti na firkeed amba quraacda na firkeeda basi oo quraac oo dhaxaal yar mise ambul galay mise ambul bris siyaaso mise burka iyo waxa dadka wax magaalada lagu cunay iyo awoodeeda macnaha ma haysano
Traditional farming practices, coupled with low literacy rates, have stunted the economic potential of farmers in Somalia. To add to the crisis, poor management of pests and diseases, as well as substandard seeds, keep the overall market for farmers in nation underdeveloped. Despite major constraints in the economic value chain, Somalia is currently seeing much potential and opportunities in the three main sectors: agriculture, livestock, and fisheries. As of 2017, Somalia is now striving towards economic development. Somali sesame has even proven to be the nation's most resilient and stable crop. Somalia has since become the 12th largest producer of sesame in the world, shipping most of its exports to markets in India and the Middle East. Hal container ku bilaawni maanta sanadkeena dhoofina 15,000 tan oo metric tan oo sesame dhoofina joogna ilaa xaddiis. Waxaan aday annaga shipmentii ugu horeeyay waxaan geeyay Netherlands. Kullamaadan ku daray hal container ah. Kiina wala qaatay. Raja waxaan aga shabaasha in si fiican loo shaqayn karo. Challenge oo waxa jira oo guud tarqiyada dalka ah. Dekadaan oo kale waxa jira service-keeda waa qaali. Quality and scent oo xun oo mixed ah. Laakiin challenge kale oo ka jira waxa jira size quantity ga soo saara. Quantity hal metric taa oo enough ma aha maxay la inaan cover gareyno virus keenna. PIMS, also known as Promoting Inclusive Markets, is a project centered on promoting effective networks between Somali farmers and processors. Between the two actors, the project is currently overseeing a successful maneuver from traditional business practices to more economical and resourceful partnerships. مشروعاً بيمس أو ضابط كومي هي وحيوك سارة صدق قيود ومهمة ورنتي دقالها هي طلشة منطقة الصومالية يعني وحوي كترية وأنا بردكت في سكتر إسكا أما قيمها حصوص سارة قيود بشدة وهي كم يدهين بيرها وهي كم يدهين حولها هي كلوميسيس لنا عن كونفورتا أما ساوت سنترال كوحي كلاش غينسا بيرها هذا وحي كعانتا كوهيسا oo ay ka shaqeynaysaa sisinta sida masalan beerareedii soo saaraysay iyo kii ka ganacsanayay iyo kii isticmaalayay in la isku xiro oo mid walbana xirfadiisa kor loo qaado. Si taa loo helana waxa ay kale partner la tahay SATG Somalia Agriculture Technical Group oo ah hay'ad wadani ah oo runtii ku mashquulsan ama aad
ana xirfad ugu leh inay kordhiso wax soo saarka sad waxayna tustay hektarkii inay ani oo galeyd hadda oo afartan loor oo xaruur inaan soo saar anaga 10 loor ay dib nugu eed inuu soo saaro 10 loor geeyay nugu eed marka daraasadka sintan ku jira inay ani hormarkayga oo gareeriso inta badan waxa la isticmaalaa dhaqankii hore oo traditional methodski waa la isticmaalaa marka waxa la baraya habka casriga ah ee ay ku kordhin karaan kharashka ay beerta gelinayaan ay ku yareynayaan ee waxa uu soo baxayna ay ku kordhinayaan ee dhinac kale marka laga eego waxa weeyaan dadka ee shirkadahaasi hawsha haya waxa la doonayaa in ayagu hawsha wadaan oo tala wixii la siinayo la siiyo الميزان شركة البحنزة أو المستيت بسنت البحنزة برلين هاي بحنائن شركة البحنائن بيمس شركة البحنائن then و business oriented way projecting معها محيرا food security معها لك عاونات إلى السيو إس كبحان معها لكن أيوه هوش ولا سي sustainable نقطه وري هدو هدي شركة لك ليه كبحان أما بيمس ماشي كبحان أنا isu taag ay u noqdaan inay sii wadi karaan hawshooda oo xirfadii ka faa'iideystaan ee maamulki lagu toobaro ee caalamka kale lagu xiro iyagu ay iswadaan waa system waa cost sharing marka iyaguna lacag bay gelinayaan bimisna farsamadii iyo lacag bay ku caawinaysaa hadhowna iyaga ay iswadaan Somalia. Peace. Paz. Bella Somali. Shalom. Amaniko Somalia. Beka Sheikh Somalianok. Mir. Aman Somalia Kelia. Pace. Frieden. La paix à la Somalie. Salam Somal. Han Urrejinea Somalia Nawab.